taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Ibraahin oo maanta shir jirayd ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga warbixiyay howlgallada ciidamada laanta socdaalku maalmihii u dambeysay ku soo qabanayeen dad lagu eedeeyay in ay ka dambeeyaan taariibista dadka isagoo sidoo kale sheegay in howlgalka ciidanku ay fuliyeen ay tahay kuwa ay ku guuleysteen qabashada dadkaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yiri warbixin kooban ka bixinay qolo halkan ii joogta xafiiska imika joogta oo ka timid xamar kana soo degtay airport Hargeysa markii hore aan uga shaqeynayeen tahriibayaal markiisa aan ogaanay doonay jaamacadii doonay markii hawshii u suurtagal weeyay aan qabnay inaan imika dib ugu celino goobtii ay ka yimaadeen markii hore airport Hargeysa uu ka soo degay hadii wax la eegayo oo dambiile la eegayna waxa loo baahan yahay in airport Hargeysa oo wax badan ka shaandeeyo dalka waxay ku soo deynayaan waxaan taa kala hadlay xafiiskayga hayeeshee taariibistu ay noqotay tugalaafata bulshada u tiro badan maalmahanba waxaan ku mashquulsanayn hawsha waladan wax taariibisa oo bariyahan dambaba u batay in buurama ay ku soo ururto in lagu ururiyo galbeed looga saaro ragga in badan baan ku daba jirnay iminka waxaan haynaa saddex nin oo goorma joogay oo deelaan la xidhnaa niman kale oo Suudaan iyo Liibiya joogay anti aad u tiro badan lagu bixiyay sidii loo badbaadin lahaa caruurta lagu haysto inta u dhaxaysa dalalka Afrika iyo qaaradda Yurub iyadoo isla toddobaadkan aynu ku jirno bartamihiisii la soo sheegay doon ay saarnaayeen 700 oo qof ay ku gudoontay badda u dhaxaysa dalka Liibiya iyo Talyaaniga waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude Somaliland Space Channel Boorama.